runti maanta maalin weyn waaye ummadda soomaaliyeed maalin weyn bay u tahay aad iyo aad aan ugu faraxsannahay wixii meeshan ka soo baxay waana bogaadinaynaa heshiiskan iyo is-afgaradkan saacadaha dheer qaatay laakiin natiijada wanaagsan ay ka soo baxday waana mirihii iyo baaqii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya jimcihii lasoo dhaafay oo baaq nabadeed ku baaqay ayay tani miriheedii tahay qodobka labaad dowladdu markii ay go-aan gaaraysa waxay ku salaysay daraasad iyo qiimeyn mar walbana waxay diyaar u ahayd markii haddii dib loo qiimeeyo dibna loo daraaseeyo oo wadahadal iyo howl cusub soo baxdo inay u hoggaansanto wixii ka soo baxay heshiiskaas sidaas darteed wadahadalkan iyo qiimeyntan dib loogu noqday wixii ka soo baxay wasaaradda amnigu anu mas-uulka ah waxay diyaar u tahay in ay fuliso arrintaas sida aan ognahay amnigu qof walba waa ka weyn yahay shacabka soomaaliyeed iskale dhib badan baa loo soo maray inta meeshan fadhida oo madaxda ah iyo in kaloo la shaqaynaysay ee dhimatay ama nool ayaa waqti badan soo geliyey waana waxa cid walba oo soomaaliyeed oo nacfigeeda iyo wanaaggeeda u haysta amnigu sidaas darteed wax laga tanaasuli kara ma aha cid walba ama ha naqato dhinaca dowladda ama dhinaca kale ha naqatani aragtideeda u arkaysa sida ay la tahay in amniga lagu sugo laakiin waxaan ka midaysannaha dhammaanteen in amnigeennu uu naga weyn yahay muxaafid iyo mucaaradna uusan lahayn ee uu yahay maalka iyo dhaqaalaha ay ummadda soomaali leedahay cid walba inay ilaalisana loo baahan yahay sidaas darteed horena waa ugu celcelinay haddana waa ku celcelinaynaa waxaan diyaar u nahay in wax alla wixii heshiis ah iyo wax alla wixii isafgarasho ah iyo qiimeyna inaan fulinno wasaaraddu saasay diyaar u tahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka